waxaan guursaday in adeerkay oo waalidkayga oo dhan ay ila rabeen, balse markii aan Yurub keenay telefoonkiisa waxa aan ku arkay durba go'aan degdega ayaan qaatay anigoo lay dhibaateynin aanan qofna dhibaateynin. Waxaan go'aan ku gaaray caruurtayda in aan korsado oonan u jixin jixin wixii horay ii soo maray. La soco fiidiyowga bilow ilaa iyo dhammaad biidnillah asxaabta qaaliga ahaa oo nagu xiran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waan idin salaamay dhammaan Soomaaliyeey meel walba oo aad joogtaan. Ku soo dhowaada channelkayna farxiya tabakal family, gacmo furan iyo saafi iyo qalbi idin jecel asxaabta qaaliga oo inagu xiran. Asxaabay, aad iyo aad ayaa u mahadsantiin sida quruxda badan oo noogu xirantiin oo noo dhiirigelisiin, mar walbana garabkeena u taagantiin. Kama daalaya inaan idin dhaho waa mahadsantiin asxaabta qaaliga oo quruxda badan. Sheekada maanta idin wada waxaa ila soo wadaagtay Ishwaaq. Ishwaaq waxay ku dhalatay gobollada dhexe ee Soomaaliya. Ishwaaq waxay dhahday reer ahaan reer isku faraxsan oo waxaan ahaynay tiri maashaallah tabaarakallah noloshoodana ay ku xiran tahay xoolaha la dhaqdo. Aad iyo aad ayay u qurux badneed nolosheenii yaraantii. Hooyo iyo aabe iyo caruurteenii isku meel ayaan ku wada kornay, balse dabayaaqadii sagaashameeyadii ayaan waxaan 8-maadkii dabayaaqadiisii 9-kii dagaalka intuusan dhicin calashaan ayuu aabe xamar soo aaday. Qabti ayaa dhacday, anagana waa soo qaxnay, meeshaa joogna kasoo qaxnay, xamara iska soo degnay, abaare iyo waxaasaa dhaceen, xamara iska soo degnay. Nolosheena halkaas ayay ka bilaabatay. Hooyo waxay iibin jirtay ariga, ayay iibin jirtay hilibkiisa, oo hooyo maasha allah waxay aheeday tiirka guriga, tiirka ugu muhiimsan markii aabba laga soo tago. Sababta aabba intuu noo carari karo wuu noo cararay. Marka waxay istiri maadaama ciyaalkiina ay badan yihiin, haddee dhubadoo ciyaalkaaga yaysan qadin. Ari ayay hooyo qali jirtay, waan xasuustaa ani hooyo rida waa isla milqi jirnay. Alxamdulilaahi waxay tiri waa weynaaday gabadhii Ishwaaq aheyd, aad ayay u weynaatay, waxay noqotay gabar inaan ah. Maasha allah tabaarakallah, wiilal ayaa iga waaweyn iyo laba gabdhood. Labadii gabdhood waa la guursaday oo niman gayaankooda ahaa guursaday, xitaa aanan isku qabiil ahayn oo calafkooda uu noqdo ayaa guursaday. Waxaan isguursanay oon meel iska arkoonay wiirkii adeerkay uu dhalay. Labadeena si hoose ayaan u sheekaysan jirnay, balse awoowaaba isku keen dooray oo wuxuu yiri gabadha Ishwaaq ah waxaan siisanayaa wiilkii hebel ah. Wiilka adeerkay wuxuu ahaa madi, keligiis ayuu aabbihiisa ka tegay. Awoowgay macaan ayaa soo korsaday, waa nin la koolkooliyey oo kibir lagu koliyey oo caanageen lagu soo habay ayuu ahaa. Awoowa ayaa korsaday oo wuxuu dhahay inta aniga aan dhalay qofkan ayaa iigu muhiimsan maadaama wiilkii dhintay aan ka fiirsanayo. Cidna uga maxnaaqi jirin oo wuxuu ahaa awoowe maasha allah tabaarakallah, hal gabar iyo wuxuu dhalay 11 wiil ayuu dhalay awoowgay. Wiilkaasaa ka geeriyooday alxamdulilah. Habareer eedadayda halka gabar ah iyo maxaa ku dhahay wiilkaas adeerkay uu dhalay awoowe agtooda lagama soo mari jirin. Eedo 7 nin ayaa furtay iyadoo 25 sano jir ah, oo keliya kii lasoo hadlaba waa laga furi jiray. Oo hadday ba soo dacwooto wuxuu dhihi jiray madaxeeda bartaas ii dhig, kii soo doontana waa la siin jiray, hadday soo dacwootana fural dhihi jiray. Sababta gabar loogu horkacaayo wax walbo ma dhaqmayso. Marka waxay tiri waqtiga woo socda, waayihii woo isguray. Ree awoowe wuxuu go-aan gaaray anii wiirka adeerka in laiskeensiiyo. Labadeenina hore ayaan heshiis u galnay, waa laiskeensiiyey. Arooskeeni ayaa si wada jir ah loo dhigay oo labada dhinac reer aabe iyo asaga reer abtigiisa, reer abtigiisa waa gooni, oo xitaa hooyadiisa markuu ka dhintay adeerkay reerkoodii ayay aaday, iyada waa reer baardheere, baardheere ka timid, arooskii timid reer abtigiisa. Wixii muhiim ahaa oo dhan arooskii waa ay kasoo qayb galeen, maadaama wiilka maalintii awoowe uu ka reebanayay ee dudumaal waa ay diiday, oo wiilkuu 4 sano jiro in la dumaalo way diiday, oo adeeraday ay dumaalaan. Waxay tiri aniga ninkeyga nin la dhashtay lagama yaabo inaan xaaskiisa noqdo, wiilkaana naga dhexeeya anna waa curudkeyga, wiilkaaga dhintana waa curudkiisa, adaankaaga tegaya adeer, adeer haddaa adiga haysanaysid aniga waxaan ahaayo waxba iima dhaamo. Balse waa ay soo buuqan jirtay caruur fara badan ee dhashay maamada, oo arooska xitaa kasoo qayb galeen gabdhaheeda. Sidii ayaan ku aqal galnay. Run ahaantii nolosha waxay aheeday nolol aad u qurux badan oo maasha allah tabaarakallah, familkeenu oo isjeclaay iyo labadeenu isjecleen. Guriga hooyo, guri aan cabaar ka fogeen, ayaa markii hore laygu guursaday. 2 caruur ayaan gurigii ku dhalay, reerkeena ka tirsanaan jiray,
أنت ظهير كنا أسود دون جري إن ما شاء الله تبارك الله ودبات ما أن أركينين عشان إن أنت أقصو قاعدة ورعد كلي جرجة وكريو قددي جرجة نسك جوجو واحد يبات ما أن نفوق قبين وحيتري وأنك جورنا حافظي حافظ أي مسك اللي راهدو أيان دكنا ريال هوي ماشي دكنا أي حمر جديد هذا وأنك جورنا أي مسك أسود جورنا أي مسك هذا أسود جورنا نكي وحو نقضي أسكري هجامي وقحط أيو نقضي حاجيجي بل سوال وضع فرح صناعي أو إد أديد سمالهن محكمة دا إفك حالان هداد مقاشين لين عيسى أيو كشقي جري أسكري أسقو أه وقتكي وو سعودي ويهي ويس قرين وحان أودالي أفر عرور أه جواران أصحاب هين أو آد أو جعلا أو عيمس كدريس آن كونو قوني أو لبدا عرور تا أودن بيسو أمشي إغا سارتي أيا لوفتي أو رسبوسر قبحد أو نينكي يدو أمقنا بوفيس آد ودرن أيا أغودعي غير كالعاد انت صل إك أولين لإي وإيوي لما هايو وان فكري وان ولولي سيكو بحضا بوفيسا أغودعي وان بابا أي مرو البحان تاغانا هاي مقلسين تدد كدو فيو ميرا هلاغي هلو ميقا أغو بحيسو لعقنا مهيستو ميقا أغو بحيسو ميقا ودك لأي قادي كرا ميقا سان لأي ويالي كرا هاد با أديغا ميل وحان وريغا بوحا إيسو بحضي إن آن تهريبو أيا إيسو بحضي أن تهريب اسكو مينيو أما مقف هاي قشو أما يوصن إقالانين الحمد لله وحاد عذا مركا المهي إنا هورت أساق أشيغ وقودها نيهو مياها ماشا وأجيدا وحبك ما سو سعدان قريغان آو الدفاع إذوكو مقابنو لعق في علوغو مسيو ولا لو معانو إنا تهريب أهربنا أهربا آنيك قاسة إنا تهريبو أي أهربا إشباق أحان وعوير إشباقي وحكو تهريبنا آنيك أمانا قانو قاعد جمانتنا مهيسو وقيل إني أبادي يجرو وهذا قاعد جدا إن قيل إني أسوي بسنينا ولا لي هالتهريب نجو ورجيل أشيجيس أن قيل ملي هي أبه إن قيل ملهاني أبها قيل وكاغا دنتي أرض الأور نيفو أن كتهريبو إيوه وصوغت مركز بحويري أبو موقتا هورت إنو سييرينين نيف قيل هدو لوك جوحتا إن الإيبي أو سنجعلين ورد نمشو كحيقا أبو إنت نيف قيل ألقيري لها لقيدي لها بلسي وحويري هذا ويركيجي هبل أي جيلة اسكاله مقعه وكليبا على كل حال حاسمي يتيري ذهب أي هوي أني أروس كيجي إيه كدي صدوه دينا ذهب أي إي إي بسي غير الله سيا صدوه دي ذهب سيديد إي تبان قران عملو أها لأكو هوي كيدا شان إي تبان قران وها ستحاس قران إسلامي إي إسك إسكالي رايان إن قبل إي رودة مركي إي دلاتاني ولا شي ده ذهب وقدي لغا ستح قران عمل إي قبل يرواي لغا ستح قران ولا شي وكانتي وأد أول جعلته أو بلك على اللي يجري اللي جها سيتي لما جران إيه حوجا إيه سدح جران إيه هنجرن كي سدح جران وسوق عادي أنا أحرنا مرك قبل إذا أو سدح جران اللي جه إذا ميسن حميد كيرين ولا شيء كلا جران إيه بركوا أوكي أنت كوباسة أحرنا هنجرن أو وحنا ها إن هو يدي المها إيه الشيء قف كي قبل وهر دلته أيان ها ولا عليه إلما وأوجوجين برس ويلل أيه وضع هاين هو يبقى أد ودريني سجبر إيه أيه وطهاي سيسترتي ذا جبر إيه كل كلين أد وبلارن لسيناي الحمد لله وحنا جو أنسى ذهب كي إن أنجته وعقت أنسى روضة أو أن تهريبه لتريها وين جرجة وهو يمعان هو يانو إمت نام حال بابا ذي نام أور بعض لا ذهاي نام حتها جو مكان عديرو كاسو هري ناوح معن تدمية ناسا او قورت ما حاسكو بدش ادي قدن هوي وحان ده بوفيس عذر لها او دعي نام حوي ها بوفيس كا هوي وحان ربا انا بحو ان تهريبو هوي هل قف ورير كان كميد اه او دي بدنو جرى مجرتو هوي معاني وان بحا وان تهريبا يا انيقا ان او تهريب تنتي لمرا هل كاس بالغا دي اللي بي بالمرا هل كاس بالغا سي بحسان بالي يلي انت لغا ادي هوي وحا او تري تري با اي هوغا او تري على كل حال بحي ترماشا وحالير وحما قفلا لحاجرو magafahaas iyo san qorta ka jibina gabriheejo laak xiligaas ani aan baxayo magafa ma jirin ee burcada dadka oo dadka dariiqada u gasha u baalaga baqa markii oo suudaan laga tagay iyo meelaha sala maraayo adi calay kul xaal waxa ii soo baxday inaan suuuda arabiya aada markuu ugu horeeyso oo gabdho ila taliyeen idheen halkaas ka biyo mana tagina yamana ka tagina in yaman hadaan ka tabno waxaan galeyna suuudiga waxaan u sii gudbeynaa Suuriya ee inta ka baxayna Turkiga Suuriya kasoo galeena adiga waa wareeg aad iyo aad u dheer waaye laakiin se ma eesan ii noqon hadane
iska dawri qoy waxay tiri waa ku duceynaya maandhay wax ka maqan ma laha reerkaaga dhaqo waa kaasa noloshaada hor wado noloshaada hor wado maaba aniga iga hor muuqataa heblaaya baxday heblaaya habeen hore baxday heblaaya saa noqotay gabar faadumo la dhaho oo ayadana ayay kuris ah oo reerkeena deris la ah unba anu hooyo la soo tashto hooyo ugu soo qaqeelo soo tirinaya reerkaaga dhaqo aan wadada isku aragnay na faadumo ee wana waa fiicana qeyr hay ee wana saa u guurtaa bis bidashay maxaa kugu dhacayna uur maaleeda micnaha may urmi marka idana garoob waay gabar yar ay heysata guriga ayeydeedii ku kortay badraamiyad ma na buufisa ugu dhacana geed meeshaana intaan dac iska siibano salka saasaaranaan cagaha bacaad kala galnaya sheeka inaan kala gurano aan bilownana waa israacayna ay tiri anigana dahab ilaa 40 garaan aan haystaa dahabka hadda qiimaha uu joogo muusan joogno raqiis u iskahay dahabka xoogaa lacag ahne ayayaan kasoo xadaya maadaama aan usoo shaqayn doono ma ani lacagaan xadana maarkina ku dhahay hooyo labadaas neef oo ariga ee qasho ayay reerku ku dambartaa markay wax la-aan ku dhacday awuu u qayl dhaansataa hu neef usoo gadaa si kaleeto oo reer adeer wiilasha wax u baranaya dhan gurigeena iskuugu imaadaan guri weyn ilaahay wuxuu noogu nimceeyey guriyaan gadanay aabahay markuu meeshaan soo galay oo naga soo hormaray anaga dagaalka intuu sadhixin ka hor lacag yaruu qaatay dhul raqiis ahaay hadde inta boosoo laysku fur uu yahayna aadan malaysanayn inuu gatay oo gacanta koowaad dowladda ee bixisay dowladda qof siisay qofkii ka iibsaday qofka dagaal inuu soo socdo ma ogaay ma ogi lacag yara aabahay laga siiyey waa guri aada u weyn hadda ilaaha weyne marka maadaama awoobe ilmo aada u fara badan oo dhalay adeeraday badanaana ay miiga ay jiraan oo gobolada dhexe ay jiraan cunugii waxbarasho loo soo diro cunugii faykooni noqdo ama qalqaali noqdo meesha lagu heen waayo inta ayaa loo soo diraayo gurigiina ayuu imaanaya haddana hooyay aabe dad isku dhagow qaraabaha ayay ahaayeen bis gabadhiyaa uun hadalkii hoosta iskala xariiqnay naa waa baxayna ay tiri ana gabadheyda waa 4 sano jir waa ka tegayaa ana waxaan ku dhahay ilmaha guriga hooyaday haddaan keeno ma fahantay wax ka halaabay malaha calaay kula xaal waxay tiri anay gabadhii sidiyaa ku heshiinay waa soo baxnay ilmiyaa horta guriga hooyo keenay dharkii iyo wixii yaala xirxiray boorsooyina ku cabiyey warqadan ku dul qoray aan dhahay boorsadan guriga gey markaa iweysid aniga asaga laba habeen intuu soo dhaxo habeen habeen habeenka saddexaad imaanaa hal habeen hadduu joogo saddex habeen afar habeen uu iska soo dhaxaa oo nin wuxuu noqday hayaacday ma fahanteen laakiinse waa qof maasha allah tabaarakallah aan jeclahay oo naxariis badan oo dhaqan xumo aan kala kulmin wiilka adeerkay waxaa dhacday markaa alxamdulilaahiye inaan soo baxnay anay iyo gabadhi faay ahayd waa isa soo raacnay hadda waxaa lahayn inaan dhul marin dhaayo malaha waa safarkii noogu horeeyey ee soomaaliya aan kaga baxayno meel aan naqaana malaha hadda dad socda oo ilaahay ku tusaayaa oo sideena camal iska hayaamaayo baabuurtan xamuulka qaado oo itoobiya loo raraayo unbaan dhakada saradho kaga dhaxnay gabdho tahriibiyaal iyo wiilal tahriibiyaalabana la saaran waxaan soconaba soconaba hadda dhowr cisho inta itoobiya iyo soomaaliya isku jiraan waa taqaaniine wadada aan kusii jirnaba anagoo jajaban oo gaarigaas dulkii dushiisa un in kaadi loo soo degayo cunto la cunaa mooyaane si kale aan looga soo degaynin ayaan itoobiya tagnay itoobiya haddaan tagnay gabdhaha oo tahriibiyaasha oo meesha nala saarnay way badnaayeen midaa isfahannay oo isku meel aan fadhinay oo noo sheekeynaysay waxay tiri an habrirtaa itoobiya degan guriga habriraa ku degi doonaa ilaa aan ka nasanayno waayahaan ku dhahay gabadhiyaan iska raacnay waxayna tiri marka maxaa wadatiin dahab lacag itoobiya waa dahabka lagama ogolo dollarka lagama ogolo maxaa wadatiin maxaa ku shirtagiisiin camal ani gabadhi waa si fiirinayo waxaan dhahnay walaahi waa lacagaana laga soo dabadiraya mooyaane lacag kalama wadano sababto qof walba iskama aamini kartid gabadha ayay kuriska qaasatan ani waaba iska af dheeraayo waan sheegi rabay naa dahabaan haysanaho naa kanaan ahay oo naa lacag oo lacag 800 dollar camal ahaan wadan ad lacag bata wadan ba wata camal laakiin 100 dollaraan soo jajabsanay oo wadada intaa soo marayna wax aan ku dhanay waana iska soo bixinay lacagta baabuurka lagu soo raacana anaa bixiyey oo labadeena nagu bixiysa anaa bixiyey waxay tiri itoobiya haddaa imaano guriga habrirteedaana lagu dejiyey waa quuleysata haddaa maqasheen waa dadka dadka dhaco oo saasba ku ganacsado dad kaleba wadaaba guriga haddaan tagnay maanta bixiysin beriya bixiysin sideena loo lahaa gabadhi ayay kuriski aheyd iyo aniga galabta camalba meel maaragtay kafeega bunka itoobiya lagu cabo waxaa noo soo kaxeeyey wiil soomaali oo guriga naagtaas iridiisa aan ku baranay
ورا ورنا كان إذا أنت أوجوكتين واداشين أنا لين سوغان هايو ريركي غان لين سوغان ماشي هذا فريسانة كبدي بحي عركتي ويلي إسكو حافظ هانجرين ورا ورا وإيه ورا سيطاي مفي عن تاي نا فاي محا أنت كو كينا فاي فاي جيني يقبد إيه كو مقع دير تاي جن تاني إيه كجبان تاي فاي محا أنت كوين ورتهريبا هايو ميل ماشي أنا إيماني إدينا الهدل لعقت هاي دين صادرته إيه لعقت إيدون إيدين كل دين صادرين ميدين كحينا إيه قبرين ليه لعق إني هشلاي بكي حكتابه لابا قبروضو كلاو او آد مسكين او اسكا افقابانو منا بايدا با كي مادي منا قنصح ليرا كي مادا انا لسعودان لابا اسم مقالان كحسوس تايتير قبرحاس اي كي مادين انا لسعودانو لعقهي وتين كقا اي كقا دايو مد اي حنون سنتها ويلي بقبرها قاندو اسكا كركرين ايسو بس ميركي بحودا برد اغيستو دهاي انتا كبقى متهريب ربتين اذا كان انا وحان سوقو ياهي انا وحان سوقو انا كان امجيدي واسبو دراعينا قبرايو هو لاكس انا وحال عقه انا هستمالها وردها بيران وضناها كلهاني لعقتها هي سنة وستيد بقلو دولار أو أنت مركا إيماني كستي ريدو أبدين ججب كإتوبيان كان كاليغاني تاسمياها صوب بحولها بعياشي نيون قرقا كسو قاداني قرقا هورتا تقني حواريرتي أنا لدقاش قبل أيضو إيمان إردم كدي فرتيني تيري أسانا حواريري لركانا واسو لقانينا لركالان واسو قادانينا قرقا أوسو عنابا قبل أبوي تقانا حد بواع أو قوبي تقانا ها واع أو حافظو قلايا حلقاس واسو لقاقنا bayaasha dhar dhar yar leen budane bacyaana fuudanay wiilkii guri na geeyay guri naag asiga eedadiisa ay leedahay guriga need hadii la geeyay han baaqta yar yarta oo ilmaha iskuuleed ay xirtaan ee maamadii noo soo gatay saddex dheena buu ama responsible ka sugeey buriya lacag aniga ma hay lacag ku tahriibtid ma dhow ma hay kistaayr hada ku siin wax ay ku taraysa malaha kistaayr hooyo si uu aniga waa baxay eedadiisa way markaa maamadi gurigeedii dharkan horta badana ku dhaqanay oo gurigan biyo la'aanaba ka jirtaba aan joognay maamadi gurigeedii dharkii ku dhaqanay waxyaaba u baahanahay oo qaybta hoosaan soo iibsanay ilaahan tala saaranay Ethiopian baawar ka soo raacnay waxaan soo soconaba oo meelba meel soo marnaba wada halis badan iska soo marnaba dhibaato iyo bacaad iyo kuleel Ethiopia xoogaa qabowayba iska heede Suudaan soo cagadhiganay hadda meel aan naqaano oo ilaahay unta ma laha laakiin wiilka luuqaddu yaqaanaa carabina wuu ku hadlaa oo sacuudi carabi uu soo jiri jiray xoogaa ingiriish ahna wuu yaqaanaa oo asagaasoo bi ilaahay nagu furtaba ana iyo gabadhaan waxaan ahay mad madooba allaa ku yaqaana farta soomaaliga si loo qoro keliya naqaanaa ma aqaan bareefadna waan aadi jiray waxaan bareefadkii ka bartay maba sheegi karibo what's your name how old are you inta aniga ka saciidana ka see wariyaal aan waa tahriib baa mar dhubay halayga warhaayo bas waxa dhacda marka waxay tiriye suudaan aan tagnay suudaan hadda tagnay ilaahay wuxuu nala kulansiyay nin darawal fiican ah darawalkii guri uu nageeyay gurigi ku qubeysta bariis iyo adduunyo dooro bariis iyo dooro la isku kariyay nig isku siiya feeraha saarta waxaan joognay sideed cishaa joognay baawurkii suudaan saxaraha suudaanna marsiin lahaa ee liibiya naga tuuri lahaa ayaan raacnay ilaahan ku dhaartay dadka gaajada meesha ugu baaba'ay ee dharkoodii iyo qalfooftooda meelaha ay taalo ilaaha loo sheegtaa meelaha jidboontiga haddii la gaaro ninkaasaa ku dabraaya adiga oo meela oo waxaa iska soo baxayaan kuwa maaragtay qowliisato ahoo dadka saas lacag uga qaato jirdilaayo hadday rabaan nafta ku dhaafsinaya soo baxayo haye hala duceysta hala akhristo adkaarta hala akhristo ilaahay wadadii waxba naguma tusin adiga waxaan soconaba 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 markii la leeyahay liibiya waa nala qaas oo gaarigii shidaal beelay oo shidaalkii la gutay shidaalka badan oo cunow leeyahay ninka oo maraba shidaal gaarigina mal riixi karo oo inteena meesha saan hadda iskugu taqno ma riixi karno alxamdulillah ilaahay wuxuu qadar markii inaan baxnay inaan baxnay oo aan tagnay liibiya adiga liibiya waxay tiri oo noo muuqato oo gaariga shidaalka ka go'ay bas alxamdulillah waxay tiri waa lugeynay habeenay aheeday waa lugeynay cabbaara sii socon adiga nalalka waa kuwaas nalalka markii kor lagaa tusay dhawaan badana waxaan soconaba soconaba ilaahay wuuna nabadgeeyey darawalkii gaarigiisa meesha kaga soo tagnay wiilashii waxaa la socdo sakin darawalaa la socdo wiil kala la socdo saddex qofaa la socoto anagana dhowr iyo toban qofoodaana tahriibiyaasha oo ma badin gaarigana gaari weyn ma ahayn oo si dhuudhuumasho ahaa xitaa dowladda liibiya looga soo dhuumanayaa alxamdulilaahi ilaahay wuuna nabadgeeyey hadduu ilaahayna nabadgeeyey labadii biil meeshii gaari yar ka qaateen baawurkii shidaal u qaadeen
guriga nageen gurigan joogeyna dhahayn marka wiilasha sana hagaay anaga meel ma naqaano darawalkii magaalada hadduu soo galay guriga anaga joogna habeenkii la yimid cidda aan u martin oo soomaalida ahayd maasha allah tabaaraka allah waana la sooray bariisi adduunya haddana fiirahna loo saaray waan cabnay qol meeshaan ahaa darin iyo roog nala roog fidsanaya barkimo naloo dhigay qolkii aan ku aruurnay gabdhaheeni wiilashii dhinacay isla mareen waagii aan noo baryey adiga haddana waxaan joognay tiri muddo 10 iyo dhowr cisho ah aan liibiya joognay dahabkeeni liibiyan ku iibinay anaga wiilishiyaa wiilkii afka saayay dahabkii adiga lacag saas u badanan ma nalaga siinin laakiinse alxamdulilah rabbilcaalamiin lacagtii doonta ma aysan noo noqonin oo lacagtii doonta way noo noqon weysay laakiin wiilkaana ilaahay ku wixii dahab ahaa gabadha ee wada ani aan watay waxay noqotay keliya hal qof lacagtiisay noqotay wiilkaana lacag yar oo maxaa lahay 1,400 dollar ah eedadiisa ay soo siisay oo soo qaatay wuxuu yiri anaa hal haayo lacagtiiyay ku filan tahay heblaayay ku filan tahay keliya ayay heblaayay waxay tiri anaa ayeydayaan wacaya ayeeyaa lacag iisoo direyso ani waxaan dhahay qof aan wacaya ma laha oo hooyaday waxay iisoo direyso oo meel aan ku ogahay ma laha moogi awoowba inta loo qaylo dhaan dirsado inuu geeliisi iisoo iibinayana ilama ahan adiga waxaa la dhahay waxaan anaga helno aan isku dabaraynaayo joog wiilkii taleefon oo dirsaday resboser uu sugayso idmanihin etoobiya markuu joogay taleefon oo dirsaday resboserka wuxuu ka sugaya inay adeerkiisu ahay adeerkii oo wacay meeshaa maxaa kusoo tahriibiyey war maxaa kugu dhacay war walwalaa igu riday war dhiigga maa kuna adeer hadda liibiyan joogaa u yiri lacagaan igu soo baxeen gabar nala socoto lacag ii dhiibatana lacagtii anay iga dhuntay oo ilaa hadda meelay ku dhuntay maaqaan intaasaa u baahanahay adeerki adeer fiican uu ahaay ilaahay amrkiisa lacagtii uu soo diray gabadhi ayadoon baqayla dhaan dirsan oo ayadeed aysa wicin laakiin inaad nabad tagteen oo liibiya aad joogtiin reerkiina u sheega gabadha gurigoodoo marka taleefon leelleyna ku jiraa gurigeena anaga kuma jiro gabadhii gurigoodii ee wacday taleefoonka ayeydii aa ka qabatay ayeydii waxay tirinaa waa xanuunsaday shubani matagaa igu soo booday meel aa ka baxdaa garan waaye ayay waa soo baxay lacag intaas laegaa kaasoo xaday waa soo tahriibay iskaga kee soo duceey ayeeyo iska kee cafi gabadheedi yartaa yahayna ma nabad qabtaa hadda see xaalkaagu yahay hadda waa fiicanahay lacag maa u baahan tahay maya uma baahni haye bal codkaaga saa u maqla meel walbo aa tagtay ila soo socodsi intay joogtaa liibiyo ayeeyo waxaa ila socoto gabadhii oo ishbaaqaheeda ila socoto reerkoodana inaa usoo yeertidaan rabnaa haye waayahay kusoo celiya hooyaday iyo aabahay iyo walaalkay issoo dabagaleen meeshay imaadeen waa ku celina hooyo oo hinay baa furtanayaa naa maxaa kugu helay naasoo kulama talinin keen ha ooynini aad adeeg bay ka qaadaysaa aabe meeshaa isku silaan hadda maxaa u baahantihin hadda waxma u baahnin laakiin adaa u baahano waa idin soo bixi doonaa aabow hala iisoo duceeyo qaladaan galay waa soo dhuntay hala iisoo duceeyo waayihee lacag maba aad haysanine maxaa samaysay dahabkii yaraaya aan kusoo baxay aabe iyo lacag yaroo aniga aan aruursadayoo 400 dollar aheedna waddadan kusoo maray laakiin hadda waxba ma iga halaabayaanoo dad fiicanaa isla soconaa hay waayahay dhowrkeeni 10 qofood oo etoobiya iska soo raacday saddexdeena aan kamid aheen aniga labadeena gabdhood iyo wiilka aan kamid aheen labadii gabdhoodoo kale ee mid xanuunsaneed ee guriga naagtii oo dad qoolaysatada aheed aan uga soo tagnay wallaahi liibiyana kuma arkin adi 10 cisho oo aan liibiya joognay nabadgeliyo iyo caafimaada ku joognay doonta xunto islaashka la leeyaho la buufiyo etoobiyaan ilatriyaan suudaan kuba kamid ah adiga layska buuxinayo oo nin iyo naag aanan kala lahayn nolosheyda intaas aan soo jirna bad intaa istaaga aanan xitaa saas u fiirinin ayaana la yiri hayehe beri galabtii doontaasaa ku qorantiin jaakadahaana aa gadanaysiin waxyaaba qalan oo aad doonta kusii cuntiina qaadanaysiin maamada gurigeeda aan joognay khayr allah siiya maama jamiila la dhahay tiri oo liibiya gurigeeda aan joognay wayna waanisay doontaan ma fiicno liibiya iskaga baxa dhinacaas kalanka aada saan yeela intagaba ma samayn karnaa ku dhahnay carabtaan iska dhex aadeen ada ma samayn karno waa soo go-aansana haddaa dhimanana allah noo naxriisto haddaa noolaalana waa kaasa doontiyaa waxay tiri dho lagu dhahay anigi waxay maamada noo soo samaysay buskuday noo soo dubtay buskud iyo timir iyo biyo aan cabnaa wadanaa wax kale oo doonta aa la raaci karsid ma walhaaba intaasaaba qaadi karinbo saddexdiina waa kala qeyqeybsanay boorsooyinkii rarka ahaan ku kala qeyqeybsanay saddexdiina isku gruub ah inta kale qofba kooxee la socotaa laakiin 10 qofoodoo aan ahay 5 gabdho kan ahay 3 gabdhoodoo kalena la socdaa inta kale waa wadarag doonta maxaa nala saaran mataqaanaa soomaali ilmo yar yar butaana nala saaran doontiyaan shab ku dhahnay doontiyaan raacnay
دونت مركي دقاقدي ايه دباشي بدا اسوق الشي او ملاي لي صوب ذا شيرايو امودد ان ملاي وبركاغو لو دح جرجري متك مدح حنون دونت يا قدح حنون صدي الهي اديك دباتن وغم كل سينين وحان سي سعنبا سي سعنبا سي سعنبا مركي جسيردي لوغو تلقلي اي دونت كو حيران لهيت كال بمشي تاغنيت كاك دقاجي حل ميلي اسك قطنطا هذا دكتيدنا او وان دولة اتره هدن بيها سوي قلقايا وحا ماشي او حان تاقلين يتري سدح عشو يسدح مالين او دونت اسم بهور اسعنين وحا كون اقن عدك على شاك دكت وحيرين دونت دبايا اللي وضا دباشي استاكتي قرعان مطاقا اسود بيير اللي اسكول بحنا اللي ندان حتى واسو قادان مركبا يمدو ماشي نقي جيدي مركب كهدون جيدي الحمد لله رب العالمين مالتان تقني maalta liska dhiiba wa ogtihiin meel kale to ay ugu dbiisid malaha waxa maalta ku jirnaba waan laga soo saaray aniga gargaar degdeg ah ii fidiye faleen baa hor leega taagay tabar dhan ma aan lahayn doonteena intisaarneed ilaahay wuu soo nabadgeliyay nolosheyda meesha ayay ka bilaabatay iyo halgankeegi aabahay dadaal dheer uu sameeyay nina qaraabnahay oo talyaaniga deganay ayuu ii soo diray jasiiradii ayuu ninkii iga kaxeeyay الحمد لله رب العالمين كو قرقيسة ايا وحان جوغا مدى افر بلودا سوفت وحان قضي قف اسكا حنوصا انيقي قبدي فاي اهات اي ويركي انتين بواس لسعنا ويركا ادير كيسة وارير يوكي او انجريسكو دقيني هاي ادير كيسو لحريري وحالي ريتالياني يا فرالغا قادن والو سودونايا هيبل ايا سودوناي هاي ويركا انو ماشي جوغنو نغتاقاي لمبعود هاي مرتا حاجة تغو lambarada laga helaa idin soo qori doona lambarkan adeer quraan ahna adeerkan gurigiisa aan joogna lambarkiisa qoro sababtu ay tahay meel walba aan aadno asaga saan lam u soo bacana lambarkiisa oo isku la xariirno waaya sidii adiga meeshii lambarkii adeer uu qoray adeerkii gurigiisa aan iska joogo ilaa aan ka caafimaado bas hooyo iyo aabe iyo dadkii oo dhan waa isla wada hadalnay oo waa la ii soo duceeyo oo aniga doonta aad ugu soo xanuunsaday intaa badda kusoo jirnay iyo maalinta intaan joogay aada usoo jirada been miidii sheegayay waxay tiri waxaan soo socdaba alxamdulilaahi rabbilcaalamiin adeerkii wiilkiisa ha i kaxeeyey ani iyo gabadhiiba jarmal ayaan iska dhiibnay jarmal ayaan soo galnay kaamaan galnay kaamkaasiyo nolosheena ka bilaabatay halganka nolosheena kaamkii ka bilaabatay kaamka qof walba iyo nasiibkiisa iyo sidoo ilaahay oga soo saaro ayay ku xiran tahay laak wax dhibaata kuma qabtid kaamka waxaan cuntid imeela aasiixatid intaba waa lagu siinayaa alxamdulilaahi kaamkii ayuu ilaahay noo fududeeyey waan soo dhammaysanay firfircooni inaan luuqadii xoogaa ka barano inaan kuba cuntada kariyo iyo iskala shaqayno adiga waxaa la rabaa wax walba in adeegaaga inaad wax ku qabsan kartid waana laga soo saaray guriyaana la siiyey dowladii guriyeena siisay dacwadan furtay caruur inaan kasoo tagay afar caruur ah aabahoodiina aan la ahay ayaan sheegay oo aabahoodo aniga haddaa waddankii kasoo tagay dagaalkii maxaakiinta ka dhacay oo markaa aniga intaan isla soo gebgeb lahaayo aan inta imaanayo isbahaysigii adi maxaakiintii aa qabsatay meesha dhan saas ma aheed maya markay jarmal cabaar joogto baa dacwadeeda way xaraystaa adi calay kula xaal ninkeygi waxay tiri hogaamiye kooxeedyo aawateen saas adi ba i hoogaan sheegay tiri oo aan ihiisanno ugu soo dhicin ayaan sheegtay alxamdulilah wixii tiri nolosheydiyaan iska sii watay inaad shaqaysiid maadaama ilmahaaga aragtay inaad keensatid afarteyda caruurta ah afartii caruurta hala soo kaxeeyaa la dhahay interview waa la marsiiyey sabiradoodii adduunkoodiiyaa la ii soo diray kenyaa la keenay alxamdulilaahi wixii tiri waxaan sidii ahaadaba walaashayaan ku dhahay ilmaha kenya ku hay anaa kugu soo biilaaye wixii tirinaa ninkaagi waa uu dhaawacmay oo dagaalaa dhaceen dacwada isla markiiba igu soo bood ma aha lix sano iyo toddoba bilood ee ugu qaadatay ilmahayga inaan soo xareysto oo aan keeno cunugeygii iigugu yaraay markaa kasoo tagaay laba wiil iyo laba gabdhood oo ilaahay isii afartiida caruurta ah cunugeygii ugu yaraay markaa kasoo tagaay sanad iyo xoogaa ayuu jiray hadda waa hadde sideed sagaalkii sanaba qariiban eh waa toddoba sano iyo bilooyin ayay ugu qaadatay ilmahayga inaan keeno jarmali ninkii odayga ahaayaa dhaawacmay oo waxaa ka dhacay dagaalkii isbahaysiga ayaa xamar ka dhacay iyo maxaakiinta dagaalkaasuu ku dhaawacmay marka asaga lugta ayaa xabad kaga dhacday adiga daabooyin fiican iyo waxba ma qaadan lugtii way fashfashtay waa la jaray lugta jilibka hoostiisa ayaa laga jaray biruu ku boobboodaa kabacdi waddankii waa lala wareegay etoobiyaana baabi'isay hadda waa aragteen kabacdina
وكل حرمو إن لستلو ما دخل سكوب دتوكتو أيوة بدك يسكوب دلي بحي تروح عن هالجمع بورا وعميها لغة لغجرها صوك حيكي هذه الجوجي ورهاد صبر الصوك اللقطة هذا صو صبر ورهاد وحاني وقص دياري وإن هذا إن مال ولا بو وربحين كستو أديك ستدو عالمي صوماليا بقي هو قال شيء جايا إن بي بي سي ده إن ورباهنا ده الجزيرة يو بحيابها صو لان صومالي سانا نقطي والو بابا قفل بقفك أم قنو كبد بهذا غير كي محانا هيه مدة كي ما أقول لها بنيسين أصلي جماش أكيد ما دين هو يبحي ترها ميلان قبل هذا الحقيقة يعني ما أنفع ذي ماش سأقول لها بنا قبل هذي أنت كرتن واه كرت ويرشي نحس لها يعني قار كي سو بحي كرو حريه كل تيجي ميلها ما كري قار كي لا ما كري هذا حمر والو كلا يعني هو أنت قاعد عيلش بيها ميس الدقن توس أي حافظ قري أنا قاعد أقول لها لأني قبل كها أيو آدم الحمد لله المهي مركي كيني ولا شيء كويسة ولا شيء نلح عرور أي هسا لح أفر قدر طبعا طبعا كاس عرورة ودقيقة انت بقى أنا بيلو وماشي إيجوغا ولا شيء نكيد أنا وحي أصو هلو وصو سيا وقت وصو عدو باي وأسكر الدعب الديان كو قوليستي المهي جيان مدوني فرحة أدونك ولا شيء وحانه أبالكا إيجا شيء ما بقود كريه ماشي هذا كو بيلا دقناو وحي تربيلك انت أغسينيسي إنا صومالي ولابطة أيا إيغا غفي عن صوماليان ديغا وحانه ولالي إلمه وحبرشيكو هستان هذا حبيحن إيه نكاغا هكوي مادو وحو إلهي كسينا إسكالال ألكو مدي داني إيه نولول أهان لكس كمبالا جباني تري وحبرشي كمبالا بويتالا كمبالا أنقورايا هاي واي هاي أنقورا هاي كمبالا يتكتاي كارق وحوتي قاضتي إلهي أفضو ديي قويها كمبالا واسكارا قيس ساود أكتهين با لكن نرى في عن سيدكي عمل مطالو ميشي دي اسكالا قبستي اسكدكت ولا شيء وحان هل جما بإلمي هدام دوني يعني قبدا رون وأكتهين حوغا أقلي ليدا هاي هدا ندعوة دي نكي أفري نكي للا آي والا هلاي لغا لغا جري والا حرتي سانا ليالي والا غرافي وحبضك اللي دودبنا أقول يعني كجركي سنة ووضا فرر إي وضا لابع واي هاي سان واي كان بقي هو غاشيغ انت دانا قبيل كاتا هاي هدا شيغ انت واكو غان قليسا او قبيلة وحال ربا انا قري قادة نو دقال من انا شيغ تيد بس انا محاك سوجيدا يتداد كي اندها اتكايا بك سوجيدا قال ذا قاركود ادي بقون ابيهين دعوة دي نكي هدا نو وحي او قادة تي ترمودو افر سنة انا كاس انا كينو ماشي افر سنة المي غاني دب عرارا يو نولو شيدا عنك ما انت كوير هدو سكو جوغنو او عاد حبار سنين اسكول كو افرتو دو قشب شقاءات كسوقات غاريان قاتي كسوقات غوريغا كان ان غبر يو اي تبابران او يمعان اي سو تبابرتي ان غوريغا شقا دي سيان بابكاول ولينين انتظا ايه دو قطور اي سو سلاة سبح بايق سو هركي حي سيلاد هو يمحان وقريا هاي قطور هاي بالقطور وريان سوقات هو فرك انت هال مر جبهت ماركتين اديغا يوروب راحة تالو قفكي كودا حي بيانو كوشيغي تيري نايا راحة تالي ان غقلي اشواقي محادعي halgan iyo orod iyo shaqo iyo ilmaha ayaa laga qaadanin iyo dadaal aad taalo alxamdulillaah ilmiga ayagoo aqal wada lahayd ay soo galeen jabiga iyo wadanka hadaan fahansiin waxaan ku dhahayay isjira ana hayga qeylisiinina haddii hooyadin dharbaxay in ku dhufato waxa laydin leeyahay waa adiga qaadana haddii gaaladii dhin qaadata saasay noqonaysiin aabihiinsa ku keen leeyahay falankeeda aan galno bis ilmiga hal hal loo wareysanaa balka waran abiin markteen ha abeen lugtu kago ay hay saas way kan adiga 4 sano kadib odayii waan keensaday ileen odayo qiyaano la tahkuma ugu aniga hadaba qaybtan intan ayaan ku soo gabagabeynaya heela soo qaybta xigta wa billahi tawfiq wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.